halkani waa radio xurri oo codka shacabka koogaadeen iyo aad ka dhageysataan muujada gaaban ee 16 ka mid dirbaan barahaaninta radio kulleenaha iyo telefoonada waa naga dhageysan kartaan meel kasta oo caalamka ka joogtaan waafinimo sabti sii baxayso 9:00 sannada 2018 saacadda afrikada barina waa 7:00 caweysnimo buura istiyaal waxaad ku maqli doontaan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waxaasi xiiso badan oo aan la yeelanay guddoomiyaha jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo admiraal maxamed cumar cismaan iyo barnaamijkii diiniga ahaa ee fadaaisha 10-ka dambe bisha barakeysan ramadaan dabcan waxaan meesha ka maqnay in qasaa'idda nebi ammaanka hadda waqti weynta wanaasaa wuxuu marka hore sa idaacadda waxaan ku furanaynaa aayadihii qur-aanka kariimka ahaa